labada reer oo deriskii habar jacayl u baantay goorma ayay heshiin doonaan ayadu malayn aqoonyaan oo imika xaaladan bariga Soomaaha waa habar jacayl muddo dheer tahay hadaan si kale u dhigno habar jacayl u baantay goorti heshiin doonaan ee colaadani waxna ka dhixbixi doonaan Soomaaha waa hadii shardi bay leedahay dul baahantii iyo habar jacayl waxay heshiin doontaa marka la helo laba shardi maxay la helo waa weyn sharditeen marka la helo laba shardi labada shardi waxay kala yihiin waxay kala yihiin kow markaan anagu helo adoo habar jacayl anagu habar jacayl madax dhaqameed hoggaamiyaha oo qoyahana oo xadaariina xadaariinta markaan ka hadlayo waxa weeye waa dad nolosha wax horumarka ka fahansan iyaguna ay xasaas u kala kala helaan laakiin labadayada beeroodba runtii xadaari ma nihin ilbaxna ma nihin asalkeygu waa reer baadiyaan marka intaa laga yimid marka reer baadinimo isku kiintirtay oo dagaal ayaa dagaalaysa deer inta badan ayaa dagaalama adduunka ayaa dagaalama reer miyiga dagaalame cid kala dagaalanta annagu markaan hoggaamiyaal wanaagsan helo dhaba iyaguna hoggaamiyaal wanaagsan oo dhaba helaan dulbahanta iyo habar jacayl weyn iyo abtigi inay iyo abtigiisa loo kala celinayaa se maxaa xal xalkan ugu dhow xalku u dhow yahay xalku u dhow yahay hadii dib u heshiisiin la sameeyo oo wada hadal la abuuro oo madax dhaqameed aqoonyahanno xadaariina la helo oo labada dhinac leh oo dhalinyaro la helo wax loo yaqaano community levelka ama heerarka kala duwan ee bulshada la helo waysaan aqoonyahanada waynan aqoonyahanada waynan aqoonyahana wada aqoonyahana dhammaantood haddii la wada helo oo labada dhinac ka socda oo wada hadal la bilaabo oo wada hadalkaasi muddo si saladna u socdo oo xeerar iyo heshiis la kala qorto heshiis labada dhinac oo laba geesooda haddii la kala qorto oo nabad waaraysa oo la singareeyo la kala saxeexdo waxaan ogahay dhulbahante iyo habar jeclo labaduba waxay gaari karaan meel aanay ka soo noqon karin adduunkan ayaga iskugu jeclaan doona laakiin mustaqbalku wuu ballaaranya mustaqbalku berina maaha saa dambana maaha wuu ballaaranya mustaqbalka qarniyaha hadhay waxaa la arki doonaa ma jiilkayga soo socda ama jiilkooda dambe soo socda iyagoo gamahays haysta way maxaabiista labada dhinac la kala haysto saa loo xalin karayaa se goormaa la soo deynaya maxaabiistaas waa arrimo siyaasi runtii wada hadal bay u baahantay dheer walaal wada hadal bay u baahantay soomaaliyana kuma xidhna dhinacna kuma xidhna laakiin inkastoo marka loo hadlayo dad miyaan saaba hadlay marka laga hadlayo runtii maxaabiistaasi runtii waxay u baahan yihiin labada dhinac oo ka wada hadla laakiin arrimahaasi waa arrimo siyaasi nin aqoonyahan oo reer burcaaba ta beesha dhulbahanta farinta u diraysa maxay farinta u diraya waxa weeye dhulbahanta hal farin baan u diraya waa dhulbahanta wartaan salaamada waare waan is dhala waa bahayeyday ilaa ka awu baan soo dhala weyl yaabtigii waan wada degnaa waa wada noolla dadkan annaga iskugu dhow adduunka qabiil wax la iskuma ahaado derisnimo iyo wada noolaasha wax la iskugu yah iyo shuruucba wax la iskugu yah dhulbahante maanta heshiiskeenu wuxuu ku xidhan yahay idinkuna maanta aqoonyahana runtii idinkuna aqoonyahan maanta noqda oo xadaari noqdo annaguna aanu xadaari noqonno markaanu isdhex galno waxaanu gaari karnaa meel aanaa ka soo noqon integration markuu yimaadan leedahay xilli muu integration imanaya wallaahi inta iman karaa waxay u baahan tahay adduunka bulshooyin muddooyin badan isleynaya ayaa dib heshiiyey isdhexgaliimi horumarsaa ku maya annagu gardaduub ku jiri kari mayno annagu runtaan aanu islayno muddo dheer islayno aanu ku jiri kari mayno xaaladda colaadda kuma sii jiri annagu qarnigii 21aad marayna 2024aadka marayna jiilkayga waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg nolol u baahan iyo maanta aanu marayno oo nolosha maanta sidan tahay kuma sii jiri karna qalalaas iyo colaad dhulbahantaas kuma sii jiri karno laakiin anagu maanta waxaan u baahannahay sida ugu weynaan maanta u baahan karna waxa weeye inaan labada dhinacba wada hadalno iskugu nimaadno kadibna wada hadal abuurno isdhexgalno sidaa nolosheedu markii hore isku dhexgeli jirtay maanta waan wada degnaa waan wada cabnaa maanta iskuma baahnay maanta waan isku baahannaa berina waan isku baahan doonaa shalay waan isku baahnay waana is baahnay.